saad ogsoon tahay een dhoofka xoolaha een ee degdeg ismaayo laga raro muddo dheer ayuu socday waana garan kartaa maxjirka ugu miisaanka culus ee comfort Somalia ayaa ku yaala oo caalami ah caafimaad ahaan marka taas waxay saashay in Soomaalida idilkeedba ay xoolahaadu kula soo dhirtaan een degdeg ismaayo een si habsami leh u socota een waxa kale oo sahlaayo een badqabta degdeg iyo wax kasto markaas ayada ah oo een xoolaha tasiilaadkooda een lama dhigi karo way dhameystiran yihiin laakiin intii ugu badnayd ee maamulka xoog saareen si ay u dhameystirmaan waa arkaysaa een hadda waxaan dhex joognaa degdeg xoolo ka badan markabkan 2000 oo neef ayuu qaadayaa een caafimaad ahaan si tayo leh loo soo baaray maxjirka fududeeyay een maamul ahaana iyo sifaha uu ku soconayana een waxa fududeeyay maamulka degdeg Ismaayo iyo xoolahan waa la isla leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan isku darsato hab miisaan ah oo percentage ah ayaa lagu dhoofsadaa waxa markaas markabku uu qaadi waayana hab miisaan oo cadaalad ku saleysan oo waxa lagu saleeyaa percentage ah marka percentage kaas wuxuu sahlayaa xoolaha Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan xoolaleeda ku mideysan waxay leeyihiin talada xoolaha oo madax ka yahay in Soomaaliyeed sidaas awgeed maraakiibta soo kristaan ayagaas marka waxay suubiyaan percentage xoolaha intay aruuriyaan maxjirka ku soo daayaan bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Cabdi Kadii Qorax xoolahan ayto muddo waa la dhoofinayay dhowaana waxaan hakad galay xagga dhoofinta iyadoo abaare iyo rafaadiyo badan aan la kulanay insha Allah lodana waxay xareysan tahay muddo dhan 15 bari ilaa 20 bari oo la naaxinayo iyadoo caafimaadkeeda la baarayo sidaas darteed ayaan ku dhoofinaa marka caqabadahana waa gaadiidka u badan yahay laakiin gaadiidkana waa haysanaa hadda oo iyagaa bilowday gaadiid la'aan way nahaysay sidaas darteed ayay hadda hoos u socotaa sala inta leeg baa dhoofay marka maanta markabkan waxaa korsan 1200 ilaa 1500 oo neef waa maraakiibta sida uu kala weyn tahay markabkan aad buu u yar yahay maraakiib kale oo waaweynna way soo socotaa oo 2000 ilaa 2500 gaarayso marka sidaas darteeda markabka hadda lagu yahay xoolaha ka warran laga keenay lo'da lo'da waxaa laga keenay deegaamada meel kasto waxaa laga keenay Bay Jubaland meel kasto ina xoolo ay joogaan xuduudda Kenya eriyadeeda intaas ay xoolaha lagu keenaa xoolahan ay tahay hal shakhsi hal cid uma goono Soomaaliyo dhan bay u go'an tahay magacaygu waa Aadan Bishaar waxaan ka mid ahay ganacsatada Jubaland ganacsatada Jubaland oo xoolaha dhoofiso marka xoolaha way fiican yihiin xoolaha uu kala socdaa ganacsiga maasha Allah way barwaaqo badana jirtaa loodan quraxd badan oo arkaysiin oo naacsan oo muddo bil iyo 20 cash camal maxjarada ku jirto la daaweeyay la habeeyay ayaa socota marka maasha Allah waa hoosha waa dhulka waa barwaaqo abaarigu waa laga baxay way kala socotaa ganacsiga wax dhima jiro waxaa laga keenay inta badan adi 180 jubooyinka ka yimaadaan iyo wixii ku dhow kusoo dhawow abka xiisaha badan ee qanciye waxaad ka daawan kartaa filimada hindiga amerikaanka iyo kuwo kale oo xiisa badan hadday ahaan lahayd musalsalada hindiga turkida ama amerikaanka oo af soomaali lagugu turjumay waxaan ka marnayn ciyaaraha lifeka ah oo aad ka daawan kartid
iyo waliba TV-yada Soomaalida dhamaantood. Kasoo degso dooqaaga oo daawo bila internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeena. Caawin 24 saac 7 maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laptopkaaga, mobilekaaga iyo waliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Hadaba, hamuugan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor qanciye. Qanciye, aniga waa qanciyay, adiguna ma ku qanciyay.